madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxmuud Siilaanyo ayaa gurmadkii ugu horeeyay soo gaarsiiyay dadkii danyarta ahaa ee wax yeelayeen daadadkii ka dhashay roobabkii xoogga lahaa ee dhawaanka daay magaalada Burco iyo sidoo kale cisbitaalka Mandhee. Xildhibaan Mubaarak Birdi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliland u soo wakiishay deeqahaasi ayaa ka warbixiyay qaybaha kala duwan ee deeqaha, waxaana xusay inay tahay deeqdii ugu horreeyay ee soo gaadhay danyartii daadadku wax yeelayeen. Halkan aan haddii ilaahay qadaro aan doonayaa inaan ugu qaybino dadkii roobkii ka dhacay magaalada Burco ay waxyeeleyeen ama ay ka qaateen wixii haysteen, ayaan rabnaa wax runtii intii dee aanu haynay inaan maaragtay u qaybino. Dadkani waxay ka kala yimaadeen xaafadaha Hoodan Qaylo iyo Cali Xuseen iyo Quyardega iyo boqol iyo barwaaqo fadhiisan. Marka dadkaasi dadan runtii aanu u tagnay oo aanu soo eegnay guryahooda oo intooda badan, marka waxaan marka hore u ducaynaynaa oo dadkan waxaan aanu siinayno keenay iyo dhakhtarka Mandhee iyo iyaguna aanu u geyn doono wixii aanu hayno lacaga. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaarsiiyay lacagta aan dadkan maaragtay daadadku wax yeelayeen, aan raashinka iyo qadiifada. Ilaahay waxaan uga baraynaa halkii uu ka soo saaray inuu ilaahay maaragtay wax maaragtay u buuxiyo, inuu ilaahay caafimaad siiyo, inuu ilaahay cimri dheer siiyo. Ilaahay waxaan ka baraynaa maaragtay inaad ka abaalmariso madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ah shaqsiga keliya ee caawimadii ugu horreysay dadka roobku wax yeelayay, waa caawimadii ugu horreysay aan odhan karo anigu intaan ogahay ee soo gaadhay gobolka Tuudheer. Xildhibaan Mubaarak Birdi oo runtii maanta nagu wareysiyay deeq lacag ah, deeqdaasoo cisbitaalka Mandhee ugu soo deeqay madaxweynihiina hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu nagu wareejiyay Xildhibaan Mubaarak Birdi. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka uuna soo gaadhsiyay deeqda uu madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamed Siilaanyo nagu soo dhiibay. Madaxweynihii horena waxaan leenahay ilaahay khayr ha kaa siiyo oo xasanaadkaaga kugu daro. Aad baan kugu mahadnaqaynaa runtii bulshada halkaa ku xareysan ama cisbitaalkan Mandhee waa bulshada dadka ugu jilicsan. Waxaana meeshaan ku daweynaa dad 30 qof gaadhaya oo iyagu bukaan jiifa oo iyaga lagu siiyo cunto iyo dawo. Marka aad baan Mubaarak kugu dhibinaa xildhibaan kugu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore ilaahay khayr ha siiyo baan leenahay runtii. Waa u ducaynaynaa isagana daan u ducaynaynaa. Axmed Siilaanyo oo madaxweynayagii hore ah Soomaaliland oo na soo xasuustay oo aan naga tegin ina ogo uurka naga og oo qalbiga naga og oo aad iyo aad noo xasuustay dadkayagii uu roob wax yeelayey meel kasta aan joogna Burco uun gudaheeda joogay iyo xildhibaanada halkayaga noogu yimaana soo timidiyee noo yimaan oo gureegii fadhina noo yimi ayaa mahadle wixii ay xaafada Quyardega la yidhaahdo, xaafada la yidhaahdo Cali Xuseen, xaafada boqol iyo barwaaqo la yidhaahdo, ta kale iyaduna dhowr dee xaafadood way badan yihiin oo ismaanaan ararag. Marka waxa weeye ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad fareecan ay lahay siiyo, cibrigiisa la raajiyo ilaan annana aan ogwaan ognahay wixi aadna u baahanahay dee kolley dadku reedin dadku meelaha joogjoogo aad bay u baahi badan yihiin. Madaxweynahaygii hore Maxamuud Siilaanyo waan u mahadnaqaynaa dadkii daadku qaateen baanu nahay. Waxtarkaa maanta uu nataray waan ugu mahadnaqaynaa xaafaddu Toobar. Anigu waxaan ka yimi xaafadda boqol iyo barwaaqo, waxaanuna nahay dadkii daadadku aad iyo aad u wax yeelayeen. Axmed Maxamuud Siilaanyo oo na soo gaarsiiyey caawimadan oo noogu yeedhay xildhibaanku wuu ku mahadsanyahay boqolkiiba boqol. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.